بسم الله الرحمن الرحيم وحا إغو والله أه إغو بالله أه إغو تالله أه وأن مقع إلهي إغو دارنا يا إن أن أغتو xilkayga sidaacada madaxtooyada dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu dhaariyay wasiirada wasaaradaha kaluumeysiga iyo boostada ee dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxaana ka qayb galay munaasabadan dhaarinta ah madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagreen madaxweyne Cabdi Aziz ayaa ku booriyay wasiiradan cusub inay dardargeliyaan shaqada loo igmaday kuwii mas-uuliyadda iyo xilka loo magacaabay guto inuu Ilaahay ka dhigo waxa laga shaqeynayo waa dowladnimo waxa loo shaqeynayana waa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed nin walba mas-uuliyadiisa iyo waajibaadka saaran waa waajibaad adag waaye waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii xilkooda iyo mas-uuliyadda loo dhiibay iyo wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin isku hayo oo sidii loogu sharciga ahaa u wada inuu Ilaahay ka dhigo annagana dowlad ahaan aadan ugu faraxsanahay inaad maanta ka soo qayb gashaan xukuumadda inkastoo dad soo shaqeeya tihiin wasiir Farax afar sano hore uu ku ahaa wasiir xukuumadda Koonfur Galbeed saddex sanana wuxuu ku jiray nasasho hadduu haddana inuu soo noqday runtii nin wanaag badan lagu ogyahay dadka reer Koonfur Galbeedna ay aada u jecel yihiin yuu ahaa xilka iska meerto ahoo maalinba nin yaa la tijaabinayaa laakiin dee waa nin aada loogu faraxsan yahay oo taageero fiican haysto oo aadna mabdi'iyan u aaminsan Koonfur Galbeed waaye wasiirka boostadana sidaasoo kale nin dadkii dhismihii ugu horreeyay Koonfur Galbeed kasoo shaqeeyay buu ahaa hore Koonfur Galbeeda soo dhawaada shaqo wanaagsan hambalyo garabkiina Ilaahay ha galo shaqadan Allah idiin fududeeyo waashi ay joogtay baa kulley kasii wadi doontaan hadduu Ilaahay ilaaho shaqo iyo wasiirro kale in ka horreeyay oo mas-uuliyado badan soo sameeyey ayadii dhammaystiraysan insha Allah. Mukhtar Cabdi Aadan Aerial TV Muqdisho. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil. Hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.